哈哈，啊，你乜嚟啊？嘢哈？تفسير في القرآن في قصص الأنبياء في أحاديث تلاقى قرآن بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته meel kasta haya si kasta oo aad noo daawanaysaan halkani waa telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland daawadayaal waxaad soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono isla markaasna ku falanqayn doono doorashooyinkii ka dhacay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee isbarkana ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland doorashooyinkaasi oo ahaa doorashooyinkii ugu horeeyay ee laba doorasho ee ka dhaca jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaasna guud ahaan baa ay u dareereen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland koob iyo soddonkii bishii May 2021 meel kasta iyo si kasta oo aad noo daawanaysaan ku soo dhawaada falanqayntan kooban oo aan kaga hadli doono arrimahaasi isla markaasna ku qaadaa dhigi doono sidii shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ugu soo bixin doorashooyinkaasi sidii ay ugu codeeyeen sidii ay uga qayb qaateen iyo guud ahaan baa shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland sidii dhexda ugu xidheen amniga iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo gacanna ku codeynayay gacanna qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland ku difaacayay guud ahaan baa daawadayaal meel kasta idin joogtaan saacadaha iyo waqtiyada kala duwan ee soo socda waxa aanu ku qaadaa dhigi doonaa arrimahaasi isla markaasna aanu kaga hadli doono doorashooyinkii kala duwanaa ee isbarkana ee dalka ka dhacay waxaa igala qayb qaadanaya doodan ugu horeeya isla markaasna barbarkayga midig fadhida Khadra Khaliil oo ah isla markaasna ka mid ahayd ardaydii dhagaxtuurka 1988-kii dowladdii Ziyaad Barre kaga hortagtay isla markaasna inay Khadra Khaliil waqti xaadirka wax ku nooshahay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland sidoo kale daawadayaal waxaa qayb ka ah doodani Xamse Haaji Maxamed oo ah hormuudka kulliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda Alfa ahna dhalinyaro aqoonyahana oo soo saaray da'yar kala duwan oo aqoonyahana gaar ahaan jaamacadda Alfa sidoo kale waxaa qayb ka ah Dr. Cabdixakiin Saciid Bustaale oo ka mid ah akaadamiyadda GOB isla markaasna ah nin dhalinyaro ah oo aqoonyahana guud ahaanba sidaasi ayaynu doodeynaa inagu socon doontaa oo aynu su'aalo kala duwan martida inay waqtigooda qaaliga ah inay noo soo horay aynu ku weydiin doonaa ugu horeynba inay dhinaca su'aalaha ayay gudageli doonaa su'aalo ay ka wada midaysan yihiin saddexdan mas'uul ee ila fadhiya isla markaasna doodan aan ku soo casuumay ayay weydiin doonaa ugu horeynba maxaa laga baran karaa khatray ee doorashooyin ka dhacay ee Soomaaliland bismillaahir rahmaan rahiim TV qaranka aad baan u salaamayaa iyo hawlwadeenadooda run ahaantii waxyaabo badan baa laga baran karaa oo ay tahay nabadgelyada iyo kalsoonida ay shacabku muujiyeen ay u muujiyeen inay qofkii iyagu doonayeen soo doortaan iyo iyada oo maartay dhalinyaro iyo waayeelba saqiir iyo kabiirba ay u soo baxeen oo ay waqti hore yimaadeen inay goobihii diyaar ku ahaadaan oo ay tahay wax badan oo dunida ka mid a meelo badan oo dee haysta la aqoonsan yahay aanay ka dhicin ama dadkooda aanay sidaa maaragtay ugu bislayn ayaa waxaa muujisay ama laga baran karaa dadka reer Soomaaliland siday u yihiin dad bisil oo maaragtay aqoon leh oo maxay tolay kala dambeyn iyo maaragtay tixgelin isku haya in ayay tahay waxyaalaha laga baran karo Soomaaliland oo dunida inteeda kale in meelo badan kaga dayan karaan ayaan aaminsanahay oon ku arkay Xamse Haaji Maxamed ugu horeynba doorashooyinkii ka dhacay jamhuuriyadda Soomaaliland ee isbarkana ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland maxaa laga baran karaa bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbil caalamiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland barnaamijka quruxda badan leh uu soo qaban qaabiyey iyo saxafiga daadihiin ee Khadar Qule
sidoo kale waxaa iyagana salaan qaali aan u dirayaa ka qaybgalayaasha barnaamijkan marwo khadra khaliil iyo doctor cabdixakiim. su-aashaasi markaan usoo noqono doorashooyinka ka dhacay somalilan, horta waa doorashooyin taariikhiya oo markii ugu horreysay weliba aynu qabanno doorasho isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka oo markii hore la kala qaadi jiray aynu hal mar wada qabanayno. Marka horta doorashadaasi iyadoo culayskeeda iyo baaxaddeeda iyo awooddeeda dhaqaaleba iska lahayd, haddana waxaynu u adeegnay oo aynu u samirnay in sidii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd aynu u qabanno. Marka waxyaala aynu ka baran karno waxaa ka mid a kow, inagoo doorashada gelaynaa ilaalinta nabadgelyada. Marka waxaad arkaysaa dadku iyagoo safafka ku jira oo doorashooyinkii u dareeray oo kuyuuga taagan, haddana inaan qof qof dagaalaya iyo qof qof colaadinaya aanad arkinin, bal waxaabaad arkaysaaba iyagoo aada isku caawinaya oo isku tanaasulaya oo qofka weyn soo dhoweynaya oo iyagoo kala xisbiya oo kale aaraa duwan oo kala fikira haddana istaageeraya. Marka waxyaalaha laga baran karo doorashadaas waxay noqonaysaa in horta looga faa'iidaysto qaabka nabadgelyada ah ee ay u dhacday, isdhexgalka bulshada iyagoo kale aaraa duwan oo fikirkii ku kala duwan. Waxaa laga baran karaa isku tashiga oo innagoo aan cidinayna caawin oo waxay naga soo gaaray dalalka adduunyadu ay iska koobnaayeenba in haddana aynu isku tashanno labada doorasho inagoo u bareennay aynu qabanay. Waxaynu ka baran karnaa samirka iyo adkaysigo waqtiyada dhaadheer ee kuyuuga lagu jiray oo ilaa gobolka ugu dhacaya haddana iyo sida dadkeenu culayskaasi ay usoo food saartay. Marka waxyaalo fara badan ayaa laga baran karaa, waxaanay tahay runtii doorasho taariikhiya oo ay xukuumadda iyo xisbiyada iyo shacabka intuba ay ku ammaanayeen. Waa tahay aad ood maadsan tahay Xamse Xaaji Maxamed. Doctor Cabdixakiim Saciid Bustaale ayaan kusoo dhaweyn doonaa, maxaa laga baran karaa doorashooyinka dhacay Jamhuuriyadda Soomaaliland? Aad iyo aad ood maadsan tahay Khadar iyo walaalkii Xamse iyo Khatraba. Runtii doorashooyinka Soomaaliland u dhacay waxyaaba fara badan baa Soomaaliland gudaheeduna ay ka baran kartaa, international community ay ka baran karaan. Waxaa laga baran karaa dal aan la aqoonsanayn oo isku tashaday oo dhaqaalihiisii iyo ismaamulkiisii iyo hanaankiisii doorashada loo geliyayba qaran ahaan gacmahayga isu qabsaday. Waxaa laga baran karaa bulsho u bisil inay u dareeraan doorashooyin islamarkaana ay doortaan matalayaashii rasmiga ahaa ee ku matalaya golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha deegaanka. Waxaa laga baran karaa dal isagoo dadkiisa oo gacmahaas haysta hay-adaha amniga, shacabkiisa, xilliyadii kaamiinka la gelayay, doodihii la gelayay, dadkii lasoo xulayay, nidaamkii loo xulayay, qawaaniintii, shuruucihii iyo xeerarkii kala duwanaa ee qaranka salka u ahaa u yaalay, inay sal u ahaayeen nidaamkii loo soo xulay murashaxiinta, inay sal u ahaayeen nidaamka loo doonayo ina qaranka lagu matalo. Wax aad iyo aad lagu farxo. Taasoo dhan waxay ku dhalatay waa adkaysiga iyo rajada ay shacabka reer Soomaaliland ku nool yihiin. Waxaan ku bogaadinaynaa runtii shacabka reer Soomaaliland iyo dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo markii koowaad ee doorasho dalka ka dhacday laba doorasho isa saaran oo dareemi karaysaan culayska leedahay oo dareemi karaysaan dhaqaalaha laftiisa oo markii koowaad Soomaaliland dhaqaale ahaan wixii dalku lahaa iyo cashuurtii muwaadiniinta lagu bixiyey. Waxaana runtii laga dhaxli karaya laga baran karaa sidii aanay khilaaf siyaasi u dhicin. Waxaan ogeyn doorashooyinkii kale ka horreeyey ee baarlamaankii ama deegaankii ka horreeyey kulamada international community-gu ay dhaqaalo bixiyaan waxaan arkaynay khilaafyo badan soo jiitama jadwalkaaga oo lagu cayimayo faragelin maamula ku haysata. Doorashadan waxaan odhan karna waa doorasho ka madax bannaan bay ahayd oo dadka laftoodu iyagoo ay ahaayeen dadka adeegayaasha rasmiga ee qaranka difaacaya. Waa tahay aad u mahadsan tihiin sida quruxda badan su-aashaasi aad uga jawaabteen, isla markaasna aynu falanqaynay inagoo weli ku guda jirnaa barnaamijkeenan falanqaynta kooban ee kaga hadlano doorashooyinkii. Isagu nuucey ayay khadray bixin karaan doorashooyinka Soomaaliland ka dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta doorashooyinkeenan sawirkay bixinayaan waxa weeyaan inagoo ah wadan aan la aqoonsanayn oo dad aan beri hore intaan isku biirnay oo dee qaranimadeenii iyo dowladnimadeenii aynu meel kale la doonanay, haddana dee isku tashaday oo 30 sano oo maaragtay dee cunaha iyo lugahaba laynagaga dubnaa oo laleeyahay yacni dadkii ayn berigaa isku darsanay ay leeyihiin waa dad anaga naga mid a ama gobol anaga naga mid a oo dee taasina ay tahay been iyo dee alla ka fogaansho ay ku nool yihiin oo riyo been ay tahay. Haddana waxyaalaha aynu maaragtay sawirka ay muujinaysaa waxa weeyaan iyada oo aanay adduunyadu waxba ina siinin oo weli adduunyaduna ay u aaminsan tahay Soomaaliland inay weli qeyb Soomaaliya ka mida tahay, inaan haddana inagii aynu ka maaranay gacan shisheeye
ومعرتي مدحوينها إن جمبرد السمالة مدن مسبحي وهرجليه إنه تصاء الدنيا ده إن أنا معرتي يدن أنا وحبهلين إنه معرتي عن دورشوي ده إني قبسان كرم تحسون مرك الله يقول الدنيا ده مالك كده عدا يشرين إن حل دبانا دي قلياش ديجان كيبار لما أنك مال قوة الدورتي ولي أنا ناركين تاريخ ده أنا مغلين ولي ويعني كتيمر كيجو هريسي إن مركا وحويان صور كم وشين السو حويان إن دت كاني عادي ولي بده الدنيا ده أي إنه سوتش ستو أقنصيجني لحدين كله إن أقنص ده عينه حيصنا إن تن ولي بتو كسي قروح بدن عين سمايل هين أو أي تهاي مارك تي إن ده حق الناس إن ده لدوسية عن الدنيا ده مارك تي ده والإن إيجيان أو ده ما قرني ولا إثبات تي ده مارك تي وقمة رسانيان أينو إيجياني لكن صورك إمك مغضى وحن تصنع أود أيدات كأنه ولا يهين إن مارك تي ده اسمه مولي كرا ده وحق بسان كرا ده مارك تي إن ده الدنيا ده إن أي رول مودل نقضى أو مارك تي إن دنيا أي بردو طلا إمك كوميشن كي نوكل اللي يدها دوم حي طلا إن أي نجا أما هذان أو يدها ذا نو صادرة أو تب برسيا أو ماركت أي إن وده ما بدنو أدو لي تون أنا كدعين ماركت إن دورشوينا أنا كدعين إنه صور كي ما أنت إنه موتشنا لا نجا صادل بدو ماركت كوميشن كينا يو دت كينا ماركت أقون تلاه إن ده كسوشقي سيد خبرة دهن ده لوجا فايدستو. مركا واحنا مس صور كانوا حموتشنا يا دات كرئيسو مال لان هدي تاي كوميشن كي هدي تاي حكومة ده هدي تاي شعب يجيبا. إن يهين دات مارك تاي إن هدي الدنيا ده أي إنه سوء كتو إن أي الدنيا ده نجا فايدستن كرتو. مركا صور كاسا يا ما أنت مارك تاي الدنيا ده أركس سايو إنه مغدا. إن سيدان ما أنت ده دوني ده كورا هلا يصير ده يعني وو قادن لايهين وده صد صن ضاد لجو نها يلو حالا جح دلسك جدوبنا وهذا نما أنت ده يدان عدينا وح بس إن الدنيا دينا عانة عاونين يق دورشوين كقفصتي واحد وواحد إن دورشوين كنا لعقت لجو قفتي واحد عشور تدت كين لجق قادية يدان ميل كل وح بس وقلي إسلام تيرت تمان ده يبين الساعة محي تولي نينكا ير مارت ده بقاشر ميلكو حيستا إسلام تير عانا يبين الساعة لعكت لغا قادي أي مارت دولة دين مانتا إنو كايدي ساي إنو سومر كار وحيابا يرو كلا آن فعنين كو بحجري مانتا هدي مارت دوني دو معامل إنا لسا ميسانا إنتاني إنكا بضمين قبسان كرنا وحيابا بضمين قبسان كرنا مارك صور في عمبا أيام مارت واتاي خضر آدود ما سنتهي حمسة حجي محمد هرمود كلية أرمها برشدة جامعة ألفا المركز لقاها اللي يو حمسة لنا يعني قدهان با شعب كتموريد الصومالي لنساقو بسلاذين أرمها دورشوينكا ما لنتي دورشتو دعسي الشعب كو صففك يغا اسماملي يغا موها قدهان با يعني قفكي علوس يقفكي يعني موها آدو داوين با يغا اسهبيني أرين تاسي الشعب كو أي سميين قاب نوعي وصو تشيدين كرتا يعني قدهان با شعب الصومالي walaa waxa muujinaysa horta in dadkeenu ay yihiin dad markii hore u bisil doorashooyinka doorashadani ma hadii ugu horeysay aynu qabanno laakiin waa tii ugu cusleyd ee aynu qabanno waa doorashadii toddobaad lix doorasho hore soo qabanay laakiin tan waxa weyn waa tii toddobaad waa doorasho isku sidkan oo markii ugu horeysay ay dadkeenu iyadoo baaxada iyo culayska leh hadana ay galaan marka wax yaala ajaayibka waxa kamid ah iyadoo dadkeenu markii hore aan ku baraarugsaneen aanay una tababarnayn in laba doorasho oo isku sidkan ay hal mar wada galaan in markii ugu horeysay ay galaan dadka qaar kamid waxa laga yaabaa markii hore inay si kale u arkay laakiin imku waxa muuqata sidii quruxda badnayd dadka isku maamulayeen iyo contribution ki farax badnay ay bixiyeen iyo sawiradii quruxda badnaa ee xataa warbaahinta caalamku ay ka hadashay ay ku tilmaamaysay sida doorashadaasi ay u dhacday iyo sida dadku ma aragtay ay isku ixtiraamayeen isku soo dhaweeyeen isku dhexgeliyeen ay aad u cajiibahay waxa kale iyaduna wax aad cajiib u ah sawirka ay arintaasi bixinayso waxa weeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madan Muuse Biixe Cabdi iyo xukuumadiisuba waxay ku dhiiradeen in markii ugu horeysay taariikhda ay qabtaan doorasho culayskeega iyo baaxadeeda leh oo dalalka adduunka aanay naga taageerinay in ka badan $14 million ayaa madaxweynaha iyo xukuumadiisu ay ku bixiyeen doorashada si ay doorashadaasi u qabsan lahayd berigii horena waxa dhici jirtay in lacag intaa ka yar
ay dalalka adduunyadu ina siin jireen oo weliba ay inagu maamuli jireen. Marka waxyaalaha aynu ka baran karno waxaa ka mid ah kow inaynu isku tashanay oo dhaqaalihii xukuumaddu kaydisay ay u isticmaashay inay doorashada ku qaban karto oo doorashadaasi si cadaalada oo xora oo xalaala ay u dhacday oo adarkiisa sida dhammaan dadko dhan ay ugu wada qanacsiyeen. Marka waxay muujinaysaa in Somaliland ay tusaale nool u noqon karta dalalka geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaanu ka baran karnaa oo iyadana ay muujinaysaa sawir kale oo ah in dadkeenu isku tashan karaan oo sidaa imika xukuumaddu ay u isticmaashay inay dhaqaalihii iyadu ku bixiso oo dalalkii adduunyada aynu uga maarano oo doorashadaasi iyadoo culayskaale haddana aynu laba doorasho oo isku sidkan intaynu qabano haddana doorashadii ugu nabadgelyada badnayd ay dhacdo. Marka arrin aad iyo aad sawir fiican u muujinaya xagga raayilacanka ayuu noqonaya. waa tahay xamse aada u maasan tahay doctor Cabdixakiin Saciid Bustaale ayaan ku soo dhaweyn doonaa. Marka laga hadlayo sawirka ay doorashadani bixinayso Somaliland, maxay ka baran kartaa runtii? Si guud haddaan uga hadlo sawirka doorashadaas ay bixinayso, waxa weeye sawir aada qiimo weyn ugu sameeyey, macnaha dimuqraadiyadu tahay. Wuxuu ka turjumayaa dad shacaba ama dad nool oo institution jira ama nation ku nool rajo, islamarkaana leh hiigsi ummadeed iyo meel hiigsanayaan. sawirkaasi wuxuu Soomaaliland soo jiidayaa sharaf fara badan, wuxuu soo jiidayaa dadiilo fara badan, wuxuu soo jiidaya sawirkaasi sida warbaahinta caalamka qortay dalal fara badan oo adduunka ka mid ah inay Soomaaliland kusoo dhiiran doonaan inay ka qayb qaataan arrimaha dhisidda dimuqraadiyadda, inay ka qayb qaataan arrimaha horumarinta ee maalgashiga, inay ka qayb qaataan sidoo kale kobaca iyo ka qayb qaadashada dhismaha institutionada dowladda. Sidoo kale waxaanu ka baran karnaa in dadkeennu ay u bislaadeen nidaamka isdoorashada oo aanay suurtagal marnaba noqonayn inay institution ed la doortay intay meel fadhiyaan ay ku haysan karaan nidaam ka baxsan nidaamkii lagu doortay. waxa weeye kalsooni ummadeed iyo shacab ummadeed oo iyagu xaq u leh inay gacantooda wax ku dooran karaan. taasi waa ta salka u ah inaynu ku ababno nidaam dimuqraasiya. waa ta ay hooyooyinka inta faraha badan la cadceedda u taagnaayeen sidaa u dooran lahaayeen matalayaashoodii ay ku matalaa golayaasha. waxaana kaloo ka baran karnaa in dadkeennu iyo dalkeenu oo isku tashaday dhaqaal ahaan, ciidan ahaan, amni ahaan, xataa technicianiska shaqeynayay ay ahaayeen muwaadini reer Soomaaliland, ardaydeena jaamacada ay ahaayeen, oo aynaan u baahanba dad dibadda inaga caawiya. taasina waa guulaha waaweyn ee Soomaaliland gaadhay soddonkaasina jirto. waxaan rajeynaynaa insha allah in guulaha ay guulo ka badanba aynu gaari doono. Khadra, shacabka Soomaaliland markaynu nimaadno kale, labadan doorasho ee isbarkan waxaa la moodayay in ay hal doorasho kala guudaan shacabku ay galeen say ula qabsadeen iyo say muxuu ahaa u fahmeen iyo sida uga qayb qaateen. shacabku maxay ka baran karaan labadan doorasho ee isbarkan? waxay ka baran karaan labadan doorasho ee isbarkan waxyaalay ka baran karaan horta waa dee tusaale nool oo ay maaragtay sameeyeen oo ah in iyaga laftigoodii ay qayb ka noqdaan doorashada oo ay tahay in maaragtay dee iyagu is abaabuleen oo lays abaabulayo oo dee qolo weyba ay leedahay bulshadii ay leeyihiin isa soo saarayeen iyagoo maaragtay qolo waliba dee mid walba xisbi saddexda xisbi mid walba dee qofka saaba u saddexda xisbi ay kala aaminsan yihiin inay meel haddana meel wada jeedeen meel ka wada codeynayeen mid walbaana uu maaragtay uu dee saameyntiisa iyo adkaysigeedaba uu lahaa. marka waxyaalaha laga baran karaya dadku ka barteen waxa weeyaan inay dadkii isku soo dhawaadaan oo dadkii isku soo dhaweysay maaragtay doorashadani oo isbartay oo ay tahay maaragtay inay ay ogaadeen dadkan inay dad walaalaa yihiin, dad maaragtay dee aan meel kala tegan yihiin oo kala dooranayo iyo ka maaragtay aanu qofka saddexdan qof ee yani iska rab taagan saddexdan nin ee la dooranayaaba ay yihiin dad isku mid keliya ayaa laga bartay oo qof walba de u fahansana inuu kii ay waxay ku odhanayeen kii soo baxaaba waa keeni qofka weyn markaad weydiiso tira qofkan maxaad u dooranaysaa qofkana dooranaysa mid garasa haayo de waa dadkeeniyo kii soo baxaaba waa keeniyo bisayl yacni waa dad u bislaaday. marka taariikhda dib loogu noqdana dadkeena maartay Soomaaliland wixii la odhan jiray shanta Soomaaliyeed dadkii raadin jiray ama dee hadday Kenya ku nool yihiin dadka u dhaqdhaqaaqi jiray maata daadayna in dadku afkaar xora ay helaan in maaragtay dee wax dooran karaan in wax diidi karaan dadka had iyo jeer ka iman jirtay wax weyn dadka reer Soomaaliland ku nool. marka waxa weeyaan barashadan ay dadkeenu u bislaadeen inay wax dooran karaan oo ay kana ridi karaan kana soo saari karaan waa wax marka horeba innaga inagu abuurnaa nagu jiray oo aan odhan karo
dad u sameysan baa been nahayba inaynu maaragtay marka laga hadlayo taariikhiyeena geedka hoostiisa inaa dee la isku dooran jiray oo dee la isku ixtiraami jiray qofdii qofka weyn yahay ha ay tanaasultay la isku tanaasulayay la ismaqlayay waa waxaynu hiddo u lahayn oo maaragtay dadka reer Soomaaliland ay haydiin maaragtay dee waxay ay istoorashadan iyo geedka dee maxaa la odhan jiray gartaada ha tegid garta si akhrisiti marka inagu markeena horeba dad waxaynu ahayn honesty dad daacada oo matalan ilaahayna ku xidhan aaminsan oo maaragtay odhanaysidiin dadka reer Soomaaliland cabsi inta badan waxyaalaha inaga keenaya inaan maaragtay ismaamulno tanaasul samayno wax weyn dad yiqiinta dadkeena ayaa ah wax laynagu soo barbaariyey oo daynagu abuuran oo ka cabsi badan bay nagu jira marka taasa maaragtay keenaysa inaynu noqono dad maaragtay wax fiican samayn kara oo mar walba dee doonaya inay maaragtay horumar gaadhaan oo dee imika markaad eegto Soomaaliland 60 sano bay jirtaa marka 30 sano aynu ku jirnay haddii berigii aynu dee sidan maanta aynu nahay maynu ahaaneen haddii dadkeenu ay maaragtay dee aanay xornimadii aanay lumin waxaynu ahaan lahayn dad intan maanta aynu qabsanay wax kasii badan qabsan lahaa oo maanta dee dunida meelo badan oo aynu ka horreynay baa jirto oon xornimada ka hor helnay marka inaga xornimadeeni maxaa siqiiriyey oo maaragtay dee geeyey inaynu ina layna doondoono imikiis doondoonino oo wanaageenin iyo doorashooyinkeenin iyo waxeena maxaa lumiyey waxaa lumiyey taariikhdeeni aynu raadinaynay Soomaali weyn marka waxaan wax ka fiican maanu qabsanay maanta wadamada loo soo shaqo tagay noqon lahay haddii maanta maalintii dee 60-kii aynu dad gaar u taagan noqon lahay si Jabuuti ba yeeshay sidee wadamadii kale ee aynu raadinaynay ay u yidhaahdeen waxaanu ka mid nahay Itoobiya aanu ka mid nahay waxaanu ka mid nahay Kenya aanu ka mid nahay marka inaga maanta wanaageenan maanta dadku arkayaan haddaynu maanta maalintii 60-kii aynu ahaan lahayn dad dowladoodii haysta haa waxay ahaan lahayd maaragtay waa laynagu ma jiran lahaa Afrika wadamada hogaaminayay noqon lahayn hogaamiyeen dadka ugu hogaaminta fiican bay noqon lahayn khatar inay aad u maasan tahay Xamse Xaaji Maxamed aan ku soo noqon doonaa shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland doorashadani maxay uga dhigan tahay marka hore waxa la moodayay doorashooyin markay is barkanaayeen ee shacabku way fahmi lahaayeen inta badan waxaan ilaahay laba doorasho la galiya haddana markii doorashadaas la galay way fududaato sidii la filimay noqon balka waran shacabku arkayeen walaal markii hore shacabku waxay u arkayeen inay tahay doorasho adag oo weliba aanay dadku u tababarnayn aniga ku sheegayo markii ugu horreysay bay ahayd ee doorashada isku sidkan aynu qabanno lixdii doorasho hore aynu soo qabanay lixdaba mid kasta gaar baa loo geliyay oo waxa weeyaan doorasho kasta gaarkayga u dhacaysay laakiin doorashadan waxa ahayd tii ugu horreysay ee la israacayo markii hore fikirka dadkeenu ay ka qabeen ama aragtida ay ka aaminsanayeen waxay ahayd in doorashadan ay noqon doonto doorasho adag oo dadkeenu aanay awood u lahayn inay ka qayb galaan oo waxyaalo fara badan oo khaladaad ay soo baxaan waxyaalahaas la muujinay laakiin markii doorashadaasi ay dhacday waxa soo baxday in doorashadii ugu fududeyd ay noqoto iyadoo xagga culayska dhaqaalaha marka la eegayo tii ugu cusleyd ah haddana xagga nabadgelyada tii ugu fududeyd noqotay xagga qabashada iyo dhicitaankayga tii ugu fududeyd bay haddana noqotay marka waxyaalaha iminka dadkeenu ay ka baran karaan waxaa ka mid ah in doorashooyinkii berigii hore muddo dhaafi jiray ee kolba mid la qaban jiray ee dhaqaalaha faraha badan la inagaga bixi jiray in intu hal mar la mideeyo dabadeedna sidaa fudud oo kale ay u dhici karto waxaa kaloo dadku ka baran karaan inay ku baraarugsanaadaan in doorashooyinku ay hal mar sidoo kale israaci karaan oo imika waxa weeye dalalka Afrika oo kale markaad u fiirsato warbixinaha ka soo baxaya doorashadii ugu quruxda badneyd ee ka dhacday qaaradda Afrika ayaa lagu tilmaamay saddexdii doorashada ugu wanaagsanaa ee qaaradda Afrika ka dhacay ayaa lagu daray Soomaaliland macnaha waxay muujinaysaa doorashadaasi culayska ay lahayd iyo haddana sida ugu fudud oo quruxda badan leh ay u dhacday marka dadkeenu waxay ka baran karaan kharashaadkii iyo culayskii berigii hore inaga lumi jiray oo waxa weeyaan xildhibaanada iyo dadka tartamaya oo dhan dhaqaale ka luma marka intii laba doorasho saddex doorasho la kala geli lahaa in hal mar la israaciyo sida iminka oo kale dhacday in dhaqaalihii faraha badnaa ee inagaga burburi jiray uu inoo safegaroobo oo waxa weeyaan hal mar oo ina dhaafo sida iminka oo kale waxay ka baran karaan inay adduunyada ka maarano oo inagu sida iminkaba aynu iskugu tashanay ee madaxweynaheena iyo xukuumaddeena iyo xisbiyadeena iyo shacabkeenu ay gacmaha isku qabsadeen aynu kuwa dambena sidaasoo kale aynu u qaban karno waxaanu ka baran karnaa in
inagoo doorashadii ku jirna nabadgelyadii ilaalina haddana oo haddana sidii aynu markii horeba walaalnimadii bulshada iyo isdhexgalkii iyo kala doonaashihii fikirka haddana la ilaaliyo oo sidii quruxda badnayd u dhacaysay warbaahinta caalamka ay uga waramaysay ay u dhacdo. Waata xamse aad umaadsan tahay. Abdixakiin Siciid Bustaale ayaan ku soo dhaweyn doonaa dhinaca guudahaanba dalka Soomaaliland markii ay doorashadu ka dhacaysay warbaahin kala duwan oo caalamka joogtay, warbaahintaasi u tibisay runtii waxyaabaha mucjisadaa bay ka mid ahayd oo warbaahinta caalamku adduunka oo dhan bay u gudbinaysay. Websaajyada ugu waaweyn iyo telefishinada ugu waaweyn iyo jaraajada ugu waaweyn ee kasoo baxay adduunka oo dhani waxay mucjiso ku tilmaamayeen doorashada Soomaaliland ka dhacday iyadoo xilliga lagu jiray xilli adag ay ahayd oo dhaqaalaha adduunka oo dhan baaba-ay oo xilligan COVID-19 uu saameyn ku yeeshay. Taasi waxay sababtay inay adduunkii oo dhan ay mucjiso ku noqoto. Warbaahin badan baa joogtay, ribootada inta faraha badan laga soo saaray iyo qoraalada laga soo qoray waxay noqdeen qaar sumcad weyn Soomaaliland u soo hoyda. Waxaasoo dhan waxaa sal u ah waa ka go'naanshaha shacabka reer Soomaaliland, waa ka go'naanshaha xukuumadda Soomaaliland, waa ka go'naanshaha dadka xilka laga wareejinayo ay diyaarka u ahaayeen inay xilka wareejiyaan, dadkuna ay diyaar u ahaayeen inay bedelaan. Marka warbaahintu waxay mucjiso ku tilmaamaysay iyo sidoo kale ay u qaadanowa ku noqotay wadamo fara badan iyo warbaahin fara badan oo Soomaaliland maqli jirtay markay arkeen dadkii oo ku jira safafkii oo dadkii naafada ahaa, dadkii kaloo is ixtiraamaya, dadkii xisbiyada kala duwanaa, aragtiyii kala duwan la isdhaafsanayay. Taas waxaa noo sababtay noqoto arrin sawir weyn oo aada u qiimo badan oo Soomaaliland guul weyn usoo hooyay, caalamkuna wax fara badan oo tusaale ah uu ka qaadan doono sida iminka daraasada ay ku dhigeen ay weliba researchka iminka u dambeeyey ee doorashada laga sameeyey ay ku tilmaameen doorashooyinkii ugu wanaagsanaa ka dhaca qaaradda Afrika iyo sidoo kale wadamada Yurub qeyb ka mid aba. Waatahay adakin aad umaadsan tahay. Khadra ayaan ku soo dhaweyn doonaa dhinaca beesha caalamka. Markan Khadra eegno doorashooyinkan Soomaaliland ka dhacay ee laba doorasho ah ee isbarkana, fariin nuuceeya iyo cashar nuuceeya ayay u diri karaan ama ka qaadan karaan beesha caalamka? Run ahaantii beesha caalamku doorti ugu mkaada intii ugu badnayd waynoo yimaadeen ilaa 100 kor joogayaal baa inoo yimid oo ka socday wadamada reer Yurub iyo Mareykan iyo qaaradda Afrika bay isugu jireen. Fariintay u diraysaana waxa weeyaan in la arkay dadka reer Soomaaliland inay yihiin dad maxay tole adkaysi leh, dad isku tashanaya iyagu oo maaragtay taladooda iyagu leh, go'aankooda iyagu leh, wax qabsanaya oo maaragtay aan dee cid kale waxba ka sugeynin oo ay arkayaan de maanta beesha caalamku inay baahidii inagu aynu u qabnay islahaayeen maadaama wadankani dee wadan ka go'ay wadan kale oo wadan ka go'ay uu yahay inay dee yacni idiin baahan yihiin. Marka maanta waxay arkeen inaanay dadka reer Soomaaliland u baahnayn maaragtay iyaga gacan uga baahnayn ay maanta iyagu ay noqon doonaan ay rabaan in dadka reer Soomaaliland iyaga loo baahan doono oo ay maaragtay ay arkeen oo ay tahayna in de dadkeenu ay iyaguna ay noqdaan dad mida oo intan maanta halkan aan joogno inaan hore uga sii socono oo maaragtay aynu tusnay mid kalena awoodeenina waanu tusnay beesha caalamka awoodeenina waanu tusnay inagoo wadankeena siduu sheegayeen namadiinu sheegayeen in maaragtay de COVID-19 jiray oo dunidu bay kala xidhan tahay cidde waxaynagu tartayna aanay jirin waxaynu isticmaalnaynaa ay tahay dee inaga maaragtay cashuurteeni isticmaalnay oo maaragtay lagu kharash gareeyey oo inaan cidna maaragtay aynaan dee aynaan xusan waayo haddii matalan beesha caalamka ay maanta waxay na siin lahayd waxay noqon lahayd doorashadeeni mid faragelin ay nagu hayaan oo dee wax noo yeediyaan oo ay kolba wax noo sheegaan oo maaragtay dee ay dadkeena geliyaan ina tusaan tashuusho kale nagu furilaan. Marka maanta waxaad arkaynay de beesha caalamka arkeen hadday tahay TV-gii qaranka oo saddexda xisbi qaran oo dadan la arkayay sida maanta warbaahinteenu ay u waday si doorashadu u socoto iyo sida maaragtay dadkeenu adkaysiga ugu lahaayeen iyada oo xanuunkaasina jiro maxay tolay afartii habeenimo ay dadku fadhiyeen maaragtay kuyugi joogeen ay dee waqtigeedii kale maaragtay ay ugu gobolkii ugu dhacay. Run ahaantii de beesha caalamku imika way arkeen awoodeeni waynu tusnay
marka inuu waxa laga yaabo inay iyagu imka wax badan naga baran karaan oo ay inoo yimaadaan oo aynu naga ka caawino iyaga laftigooda aqoonta iyo khibradda aynu leenahay doorashooyinka iyo maaragtay siday adkaysiga u leeyihiin bulshadu si adkaysi u yeelanula qabsatayadra aad umaadsantahay xamse xaaji maxamed oon iman doonaa dhinaca beesha caalamka inanku ku guda jirnaa goobjoogayaal xamse aad u tiro badan baa somaliland yimid isla markaasna u yimid sidii ay doorashooyinkaasi ay u korjoogi lahaayeen isla markaasna ay u ogolan lahayeen qaabka u dhacayaan iyadoo guud ahaanba shacabka somaliland ee markasta ay bisayl ay u yihiin sidii doorashooyinka jamhuuriyadda somaliland ka dhacaa ayagu ay kuwo la qabsada ay yihiin beesha caalamku cashar noocyay ka qaadan kartaa ama ay ka baran kartaa doorashooyinka dhacay somaliland horta waxa kasoo qeyb galay oo goobjoogayaasha inoo yimid ay ka badnaayeen boqol goobjoogay ka badnaayeen dalalka adduunyada inta weliba kuwa ugu waaweyn ugu tunka waaweyn bay ka socdeen waxaa ku jiray madaxweyneyaal hore waxaa ku jiray diblomaasiyiin sare waxaa ku jiray hogaamiyeyaal dalalkooga xataa doorashooyinka aynu qabanay qaban kari waayey ayaa ku jiray waxay markaa ay beesha caalamku ka baran kartaa in qaabka ay u dhacday doorashada somalilan ay cashar wanaagsan ay ka qaataan waxaa jira macadka la yidhaahdo macadka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qaaradda afrika ayaa sanadkan horaantiisii wuxuu soo saaray in 26 dal oo qaaradda afrika ku yaala ay doorashooyin sanadkan gelayaan iskijuwalkoogiina uu soo saaray somalilan liiska 26 dala waxay kaga jirtay kaalinta 22aad waxaa u qorshaysnayd in doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku ay dhacaan bisha may sida iskijuwalka ugu taala marka xilligii loogu talagala bay ku dhaceen warbixin bay soo saareen markii doorashadaasi dhacday waxyaalaha aadka cajiibka waxaa ka mid a in warbixinta ay soo saareen soomaaliya oo kale waxaa ku jirta in bishii february ay doorashadooda madaxtooyadu dhacdo may qabsoomin oo ay ku fashilmeen waxa markii aada u cajiiba warbixintaasi markii ay soo baxday waxay sheegtay in doorashada somalilan ay beesha caalamku wax badan ka baran karto waxyaalaha markaa ay ka baran karto waxaa kamid a kow in doorashada xilliga loogu talagalay lagu qaban karo waxaa ka mid a in dhaqaalaha ay xukuumadda markaa xilligaa talada haysa ay ugu talagashay doorashada iyagoo dalalka caalamka aan waxba weydiisan inay ka go'naato ay meel dhigto taasoo dowladda somalilandna ay dhaqaalaha 75% ilaa 80% inta udhexaysa ay iyadoo ka fargaraysay oo weliba madaxweynuhu arrintaasi aad iyo aad ugu ammaanan yahay go-aan geesinimo loo u qaatayna ay ahayd waxyaalaha ay ka baran karto waxaa ka mid a in sumcaddeenna iyo imageka beesha caalamka ay somalilan ku leedahay uu kor u kacay waxaa ka baran kartaa in albaab cusub ay inoo furi karto oo macaamilka adduunyada aynu la yeelanayna isbeddel weyne uu ku yimi waxaynu ka baran karnaa in dadkeenna iyo dowladdeenna iyo xukuumaddeenna iyo shicibkeenna oo isku tashaday ay hal go-aana oo mida qaateen oo ah in doorashadaasi nabadgeliya oo qurux badan ay u dhacdo marka arrin aad iyo aad beesha caalamku ay u majaaratay oo weliba ay soo jeediyeen in somalilan wax badan laga barto ayaa laga baran karaa wata abdixakiin saciid bustaale ayaan kasoo dhaweyn doonaa beesha caalamka oo kale casharkay ka baran karto iyo communikega ay soo saareen beesha caalamka ee ku saabsanaa somalilan waxyaabay ku arkeen maxaa ka mid ahaa runtii dee aad baad mahadsan tahay su-aashaas oo su-aal aad u muhiima dadkeena inaan aad ugu sheegnay muhiim tahay beesha caalamku wufuuddii ugu faraha badnayd iyo observationkii iyo nala joogay goobjoogayaasha ahaa waxay ka kala socdeen waddamada ugu waaweyn adduunka ka mid a maraykanka ka socdeen diblomaasiyiin saraa ku jiray madaxweyneyaal horaa ku jiray qaaradda afrika ku jirtay wadamada aynu jaarka nahay baa ku jiray dhammaantood dadkaasi waxay goobjoog ka ahaayeen nidaamka doorashada somaliland dhacayso beesha caalamku marka koowaad waa hal xidhaalo ku taagan wey dal aan la aqoonsanayn oo dhaqaalihiisii iyo isku tashaday dadkiisiina isku tashadeen doorasho ay gelayaan waxaweeye waxay u ka baranayaa inay yihiin dad la hakraday oo aan xuquuqdooda ay adduunka ku lahayn aan la siinin taasi waxay sababaysaa inay dalal fara badan ay kasoo saareen daraasado fara badan oo ay kusoo tilmaameen inay tahay ilays dimuqraadiyadeed oo bariga afrika ka ifaya iyagoo tusaale usoo qaadanaya wadamo badan oo geeska afrika ka taagan oo afrika ka mid ah oo arkaya inay dimuqraadiyaddu ay somaliland caqabad ka tahay waxaa kaloo laga baran karaa in dadka somaliland ay yihiin dad bisayl siyaasiya qaba oo dhaqaalahooga iyo amnigooda iyo iskutashigooda iyo wixoogaasoo dhan iyaga gacantooda ay tiradu ugu jirto oo aan la faragelin karin maamul ahaan iyo shacab ahaanba waxaa kale oo daraasadii intii u dambeysay laga soo saaray ka mid ahaa in ay ku tilmaameen warbixinaha ay soo saarayeen in somalilan ay xaq u leedahay inay adduunku u aqoonsadaan ka garaabaan damacooga iyo rajadooda iyagoo ku ixtiraamaya nidaamkii ay ku dhisan tahay qaaradda afrika ama african union char of african union oo ay sal u ahayd in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga ah ee ka dhisan afrika somalilan qadiyadeedaasi iyo doorashooyinkeedaasi waxay runtii caqabad weyn ku noqonayaan oo su-aal saaran ay ku tahay africa union si ay uga jawaabaan rabitaanka rasmiga ee shacabka reer somalilan taasina waa taynu doonayno inaan ku kasbanno dad fara badan iyo wadamo waaweyn oo fara badan oo caalamka ka mid a si ay noogala qeyb qaataan
halkan ka ay shacabka reer Soomaaliya ugu jiraan qadiyadooda iyo iibgeynta qarankooda. Waa tahay Cabdixakiin Saciid Bustaale, aad baad umahadsan tahay. Khadra Khaliil, su-aal aad carabowday ee nasiibkaaga dib kugu soo noqotay, waa tii ahayd warbaahinta dowladda sidii ay uga qayb qaadatay ama doorkii ay ku lahayd dhinacii ololaha saddexda xisbi ee Soomaaliland, sida ay xisbi kasta ugu soo bandhigisay maalintiisa iyo guud ahaanba iyada oo aanba xisbiyaba aan muxuu ahaa ololaba lagu jira siday dhinaca doorashooyinka xisbi kasta mar ku hadlo ay soo bandhigisay ama ay uga qayb qaadanaysay door intee lagaba warbaahinta dowladda ku lahayd tahay idaacaddii iyo TV-gii. بسم الله أورتا إن وحيالها أنا جي سوتشي تبي كم إذا هيد أو هيد يعني تي في قرنكا يهرج يهرجي سبا إن سيد وقعيب قاعدين إن إن سناشية حاجة ماركتي إن ورباهين تاعي باهين إن حسبي يدو ماركي ماركتي دور شو ماركي أولاله يو إن إن معلم والبدء إن قلادة أولى سي سكوميدو سمن أي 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 لو ذي هنتي een dadweynuhuna way dareemeen ruuhaanti in inuu TV-ga qaranku aanay u shaqeynin inuu kaliya xisbiga talada haya muhaafidka la arkay ay dadku dad badan ay dareen dadku badankiisu ay dareemeen in TV-ga qaranka een waxyaalihii ay ka hadlayeen ololihii ku ololiyeen xisbiyada mucaaradkii inuu si toosa loo soo gudbinayay waxyaalaha ay dadkeenu ku baraarugeen bay ka mid tahay oo ay la yaabeen oo yidhaahdeen in aaday macallin markii hore waxa haysteen in TV-ga qaranku adeegayo kaliya in xukuumadda iyo xisbigiisa ayay u haysteen laakiin markii dambe waxay ogaadeen ay arkeen in saddexda xisbi in ololahooda iyo hadalladooda ay ku muujinayaan in siday demarte uu qa in ololahooda u muujin lahaayeen iyo siday taageerayaashooda ula hadlayaan in sideedii aad kusoo loo soo bandhigo oo midna laga reebeen midna laga jareyno wixii halkaa ka lahaa in dhaliilaha iyo wax kasta laga soo deynayo waxay ku noqotay dadkeenii ma aragtay waxay ay ku farxaano ay arkeen in si cadaalada oo loo sameeyay TV-ga qaranka uu yahay wax iyo raadiyo guba u yihiin wax shacabka Soomaaliland uu leeyahay aana xisbi gaar u lahayn ama xukuumaddu aanay gaar u lahayn ay tahay in cashuurtii dadka qalabkii laga soo iibiyey iyo saddexda xisbina si siman ay maaragtay looga soo deynayay marka run ahaantii waxyaalaha kusoo kordhay bay ka mid tahay hadday tahay tijraa'idkii si joogto ah ugu soo baxayeen qolo walba maalinteeda labadii cishee xisbi waliba u lahaa waxyaalaha ay haddana ku baraarugeen dadkeenu aada ula dhaceen bay ay ka mid ah waxaad meeqlaysa iyagoole oo waxaan ku weydiiyey TV-ga qaranka iyo radio argisaba xisbiyadii mucaaradku wixii ay lahaayeena dhaliila ayay kasoo daynayeen maxaa markaa deeta halkaa waxaa ka yimid isfahan badan oo ah in wax badani inoo kordheen oo ah maaragtay in the system aan loo isticmaalo hantidii maaragtay dowladda qaranku lahaa shacabku lahaa in si siman loo isticmaaliyo looga faa'iideynayo labada qoloba saddexda xisbiba waa hagaag khadra aad baad umahadsan tahay xamse xaaji maxamed aan ku soo dhaweyn doonaa intii xamse uu ololuhu socday guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda soomaaliya waxay u dhegtaagayeen qaabku u socdo iyadoo lix isha ahayd isla markaasna xisbi kastaaba laba isha u lahaa dhinaca warbaahinta dowladda aynu qodobkeenu ka hadlayna uu yahay idaacaddii iyo telefishinkii door intee leeg ayuu ka ciyaaray soo gudbinta asxaabta qaranka iyo dhinaca ololaha olola waxay muuqatay warbaahinta dowladda hadday tahay telefishinka qaranka iyo haddii ay tahay idaacadda radio hargeysaba si qurux badan oo weliba cadaalada ku dheehan tahay ayay uga qayb qaateen barnaamijka ololaha waxaa muuqanaysay waqtigii ololuhu uu socday ee kambeynka lagu jiray in si siman oo waqti isku mida la siinayay dhammaan xubnaha tartamayay waxyaalaha aadka cajiibka ah ee warbaahinta dowladda aad iyo aad loogu ammaanayay waxaa ka mid ahaa in xubnaha axsaabta mucaaradka ah oo kale iyagoo dhaliishii xukuumadda sheegaya weliba si adag u dhaliilaya haddana hadalkooga aan waxba laga jarin oo si toosa ay u sheegayeen waxaa ka mid ahaa dadka oo markii hore fikirkii ay qabeen sidii berigii hore dhici jirtay in xukuumadeennii hore inta badan warbaahinta dowladda si aan markii hore looga baranba iminka wax waliba isku bedeleen oo waxa dhacday berigaasi musharax xisbi mucaarada ka socda oo shan daqiiqo la siiyey iyo musharac muxaafida oo labaatan daqiiqo la siiyey iminka taasi may dhaceen waxyaalaha meesha ka baxay bay ahayd si siman bay u socotay
بريغا هو حتى واحد لشرشري من القار كود إن قفك معارضك دليش الدولة دو تجنيه لقوية إمك دليش أسيتو سو سعطة أي لسيتيني مرقا وهرمر أي نصميني وأرهن حكومة دا يوليبا وسارة ورفافينتا أي سيق روح بدن رنتي حلوين اسكاقا سارين مرقا وحيالها لقبران كرا أي كميتة دورشوين كقارة دا أفريكا كان عيو وحوي حتى ورباهين الدولة دو ويرتحي أما ووفرة كترس إن لهلو حكومة أنت حسبي الله ترتمان دورش قبانيسا وقارة أفريقيا كتالا وخدنا تيفيقي إيه ورباهين تي الدولة أحسابتهم معارض كل هذه السيدة برنامج إيه ور إيه حتى هذا للمنا كمان على قارة أفريقيا لكن وحيالا سومالي لان أي جارك أوتهاي إيه ورباهين تي عالم كنا أي حسين أي كميدة هيد إن سومالي لان أحسابتهم معارض إيه محافظكو أي سيسي من أقليين مركا وحيالها آدكا وقرح بدن السوشي تي أي ولي بصورك قرح بدن الله دلهاني نقبحي أي كميدة هيد وانا تلابع عصوبه markii hore aan dhici jirin laakiin imika aynu qaadnay oo ay xukuumadana ku amaanayna ahsaabta mucaaradkan roolkii ay ku lahaayeen iyaguna ay ka qaateen marka sawir aad u qurux badan ay runtii muujinaysaa waxa hamsaha xaj maxamed aad badu maasantahay in marka laga hadlayo cabdixiin siin bustaale ayaan isagana ku soo dhawayn doonaa warbaahinta dawladda door intee leeg bika ciyaartay ololihii iyo dhinaca doorashooyinka runtii waxaan ku amaanayaa wasaaradda warfaafinta iyo siyaasadda guud ee qaranka Soomaaliland ee madaxweynaha Muuse Bihi Cabdi ku hoggaaminayo in loo sinaado warbaahinta dawladda way muuqatayo xisbi kasta iyo murashax kasta xilligiisa ololaha TV-ga qaranka haddii raad horgeyso noqoto dhamaantood way u sinaayeen xataa doodahooga iyo barnaamijyadii ka iibinayaan bulshada iyagoo xataa xisbiya mucaarida oo dood iyo mucaaradada dawladda u jeedinayaanba si sharciya iyo si nidaamisan bay ugu soo deynay TV-ga qaranka taasina waxaan ku amaanayaa mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta iyo xukuumadda qaranka xukuumadda Soomaaliland sideedaba warbaahintu inay noqoto warbaahin dadka u dhaxaysa waa mid ka mid ah siyaasadaha aan doonayno inaan institutionadeena ku dhisno waxaan ka muuqatay dhammaan qoraaladii iyo riboodadii iyo warbixinaha ay soo daayeen international community-ga qaybtina gala joogtay iyagoo si cad u sheegay in warbaahinta dawladda si muslimaan ay u isticmaalayaan saddexda xisbi ee tartamay aad uu maasantahay aad xakeyn siid bustaale guud ahaanba daawadayaasha kala duwan khadadka telefoonada ayay iyaguna inay nagala qayb qaadan karaan oo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ee daawanaya ee falanqayntani aanu kaga falanqaynayno islamarkaas aanu kaga hadlano doorashooyinkii ka qabsoomay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ee muwaadin kasta oo soo hadlaya waxaan ka codsanaynaa in uu guud ahaanba inay fikirkiisa ka dhiibto qaabkii uu codka u dhiibtay iyo sidii uu arkay inay muha doorashooyinkaasi sida u dhaceen muwaadin baa tahay daawaday fikirkaaga oo xor ah waa dhiiban kartaa waxaan u dhiiban kartaa si wanaagsan oo saliim ah markaasna waxaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaa adiga oo waan filayo inaad daawadayaal badan ay soo daawadeen su-aalihii kala duwanaa ee aan weydiiyey martida ee qaaliga ah ee galad qayb gashay muxuu ahaa barnaamijka dhinaca khadadka telefoonada halo asalaamu calaykum walaalo telefishinkii qaranka ayaad soo gashay barnaamij falanqaynta aan ku falanqaynayno doorashooyinkii dalka dhacay magacaaga iyo halka soo hadlaso xeraawr baa ka soo hadlasaa moolidow seed waragtay doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacay wallahi doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacay si fiican ayaa arkaa si guulan arkaa si fiican bay noogu dhamaadeen oo nabadgelyo leh laakiin waxa aan su-aal baan doonayaa inaan weydiiyo martida kula joogta amase qolada dooda aad weydiinaysay wax waayahay su-aashiisa saddex mo qofbee kula fadhiyaaba in mid walba su-aashiisa gaarka ah uu kaga jawaabaan rabaa way ku maqlayaan way marka waxaan doonayay labada xufti qaran waxa maxaa ahayd mucaaradka waxaa moodaa maanta in arrin ku qarsoonad ay soo baxday maxaad laga faa'iidi doonaa amase maxaad u aragtaan arrinta iyaga u qarsoonayd ee hadda ay qarxiyeen waagagaadmaasantahay cabdixakiin siciid bustaale ayaan ku soo dhaweyn doonaa ku horeyn doonaa cabdixakiinow muwaadinkaasi su-aashiina weydiiyey waad arkaysaa waanad maqlaysay wax weyn maaha haddii laba xisbi ay iyagu isku tagaan oo yidhahdaan waanu samaynaynaa midow talana maaha markii ugu horreysay ee Soomaaliland ka dhacdo 2005 bay ka dhacday oo xilligii dowladdii daahir yaale oo kale ay ka dhacday oo xisbiyadu ay haysteen majority ba muxuu ahaa spiikarka golaha baarlamaanka ama guddoomiyaha guddoomiye ku-xigeenka arrintaasi sa ad aragtaa runtii aada baan u hambalyeynayaa dhammaan doorashooyinkii Soomaaliland ka dhacday xildhibaanada soo baxayna waan hambalyeynayaa saddexda xisbiba arrintaa labada xisbi ee xulufada ay sameynayaan alliance-ka ay sameynayaan waxay ka midoobi karaan iyagoo ah runtii laba xisbiyo kale madax bannaan
sida institution kama xeen barfoodiin oo qorayo ee hadii ay kimid oo bayaan shir gudoonka sharciyan waxa fiican marka golaha la joogo inay ku doodaan doodooda ay ku dhiibtaan ee wixii dibadda ka baxsan hadii xugudoon ama shir gudoon lagu doorto meel ka baxsan golaha sharci dejintana waxa nagu noqonaysa ee nidaamka sharciga oo dhinacsan tahay ee hadii ka heshiinayaan cid ay koolash kala sameeyaan nidaamka sharciga ee dastuurka Soomaaliland wax ku qaba inay ku ina wadaagi karaan iyagoo kala madax banaan afkaartooda siyaasiga ee waan runtii aan baleeynaayo de aragtida siyaasiga waa lagu kala duwanaan karaa sida la isku xulfaysanayaan iyo sida kale la isku kaashanayaan waxa muhiim ah in la waafajiyo nidaamka sharciga qaranka uu yaalo xamse een waxa weeye maqla saan filay su'aashii in soo weydiiyo muwaadinkaas ha si fiican mowlid buu haba filayaa in kan soo weydiiyo mowlid buu xaraa ku soo hadlay een horta isbahaysi ay sameysteen xisaabta mucaarad kuma aha markii ugu horeysay 2005 tii bay dhacday in xisbiga kulmiye iyo xisbiga uu cid ay midoobaan tanna tii oo kale ay la mid tahay laakiin waxa weeye horta mid baan doonayaa inaan kala argareyo in xisaabta mucaaradku ay iskaashi sameeyaan xilligan oo ay dhahdeen waan midoobina sharci maaha sharcigana meel lagama taalo marka arrin sharci maaha laakiin waa arrin is-afkarad iyo heshiis iyaga dhexdooda oo ay doonayaan in ama shir gudoonka ama matalan xubnaha golayaasha deegaanada dalka oo kale ay ku hantiyaan arrintaasi laakiin meesha ay ka hirgeli kartaa waa marka ay golaha tagaan laakiin inta ka horeysa wixii ka baxsan ee bannaanka ka dhaca ama laga arkaa wuxuu noqonayaa nidaam sharci darra marka waa arrin annagoo ku ixtiraamayna axsaabta aragtidooda iyo qaabkay wada wadaan haddana waa arrin u baahan in la waafajiyo sharciyadii dalka oo aan laga xadgudbin oo aan taasi laga tallaabsanin marka aragtidooda xaq bay u leeyihiin way israaci karaan laakiin oo way heshiin karaan isafkarad way samayn karaan laakiin wax sharciga dalka ka baxsan oo de meel kale la iska taagi karo in aanay ku kicin waxaad markaad leedahay sharciga way baalmarsan tahay ma waxaad uga jeedaa dibadda kuma soo dooran karaan waxba golaha dhexdiisa horta wixii doorashadu waxay ka dhacdaa golaha dhexdiisa ka dhacda hadday noqoto tan golayaasha deegaanka ee maayarada ay kusoo baxayaan iyo haddii ay tahay tashir gudoonkaba golaha dhexdiisa ka dhacda haddii taasina de koram iyo kalfadhigay ku buuxsantaa marka taa in waqtigeyga kolley lala sugo oo xilligaa unbay dhici doonta laakiin intaa wixii ka baxsana bannaanka ka dhaca oo sida deymanka waqtiyada qaarkood aad maqlayso oo kale xilligaa waxa iyo waxaasa dhacaya taasi meelna sharciga kagama taalo umaadsantahay khatro kale baan ku soo dhaweyn doonaa waad maqlaysay muwaadinka ina soo weydiiyey su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa mawliid buu inanku ahaa xare awr ka soo hadlayay run ahaantii horta de dareenka deg deg baa horta loo ayn dadku u arkeen sidaa imika ininkaasu sheegayo dad badan baa u dareemay dadkawaa runtiisa waa runtiisa waayo dadka hadalkooda iyo de siday usoo baraarugeen ayaa maaragtay waxay ku noqotay si kadisa oo waayo waxaweyaan imika iyo doorashooyinkii hore berigaa hore iyo tan imiku isku mid maaha tani si qurux badan baa u dhacday wax khilaafahoo maaragtay xisbigan muxaafidka ah iyo labadan xisbi ka dhex taagnaana ma jirin markaas anigu run ahaantii waxaan u arkaa arrin lagu degdegay oo ay ahayd in maadaama wixii wax qurux badan noogu dhaceen adduunyadiina soo eegiso in maaragtay dee wax aan sharciga waafaqsanaynoo ka hormarsan in lasoo dhigo runtii waxaan u arkaa arrin degdegeeda leh laakiin xaq bay u leeyihiin inay maaragtay de is-xulufaystaan xaq bay u leeyihiin waanay samayn karaan laakiin xilligan ma loo baahnay waayo dadku way faraxsanaayeen wax fiican bay noo qabsoomay doorashadii si nabadgeliya inoogu dhacday dadkeenii oo de maaragtay hore loo lahaa maaragtay tii madaxtooyada ayaa yacni yar kala fogeysay imika waxaad moodaysay dadkii inay aada ay isku soo dhawaadeen oo dee si fiican ay wax inoogu qabsameen marka imika waxaad moodaa dad kale oo maaragtay daaha dabadiisa fadhiyay in aad ka dareemayso dee hadallada iyo sida maaragtay dee nimanka hadlaya inay rag cadhaysan oo kale inay maaragtay meesha kasoo dhex baxeen baad moodaa oo ay waxaan la filayn oo kale marka run ahaantii arrinkaasi arrin xilligan oo dunidu si fiican inoo soo eegeyso oo wax khilaafo inaga dhexeeyaa jirin oo la arkayay dee xusbi xaakinkiina inaanu ololihiisii wax kharasha aanu gelinoonu dee la dagaal gelin labadii maaratayna awood samaynin oo dee ay ahaydun si siman ood arkaysa dee in xisbigii ay ahayd muxaafidka inuu dee ka hormaro isagu dee tab iyo xela sida doonaha ku keene ay ahayd inuu dee majoritiga yeesho haddana dee muu samaynin
waxaad arkaysay in loo sinaayn wax kasta oo aanu dee faragelin madaxweynuhu aanu ku samaynin. Marka arintaasi waa arin dadkii runtii ka yara nixiyey oo ay nagu noqotay wax dee soo booday oo aan la filaynin. Waxay idina cagta u yara dhigaan oo markii waqtigeeda gaadho dabeetana ay dee bilaabaan bay ahayd. Laakiin imika waxaad moodaa in arrinkaasi uu degdeg ku yimid. Waaga Khadri, aad u mahadsan tahay khadadka telefoonada iyo dadweynaha kala duwan ee khadka ku jira oo iyagu qayb ka ah barnaamijkeenan, isla markaasna aan filayo intii ugu badnayd inay daawanayeen doodeena waxay ku saabsanayd. Halo, asalaamu calaykum. Walaal telefishinka iska gaabi, codku soo noqonaya. San isku maqalno magacaaga iyo halka joogto. Waan kaa qaadnay walaal, magacaaga halka joogto? Walaal, waxaa la yidhahdaa Shukri, waxaan joogaa calaamada xaafadda calaamada. Ha, walaal. Ay walaal, waa daawanaysaa u malaynayaa barnaamijka? Ha, walaal, waa daawanayaa si wacan. Haye, dhammaantii Khadra iyo inta kaleba aadan salaamaya iyo dhakhtarkaba. Way walaal, waxaa imika ka dhacay dirkeena daruushooyin. Wayay, alxamdulilah, ilaahay baa nabadi noogu dhameeyey. Waana soo dhaweynaynaa sidii wanaagsanadu mufadishi cabdi u qabtay doorashada. Haye, waxaa su-aasheedu waxa weeyaan 28 hablood oo ayaa maxay ku soo sharaxay golaha deegaankii baarlamaankaba. Way, laba hablood oo 20 mooyaane dhammaan intii kala dhigi 20-kii hablooda kale ee way dhaceen. Haye, marka maxaad leedahay, waxaan weydiinayaa qolooyinkan sababta yacnihi dumarka dib loogu dhigaya loo leeyahay yacnihi ragga mudan iyo ragga de yacnihi wax soo ridi karaya iyo dib loogu dhigaya. Ama maxaa sababa koleyna haweenku inay soo bixi waayaan oo kale? Ay soo bixi waayaan, haa, dabcan. Waad mahadsanta walaal, aad u mahadsanta Shukri. Waagaag Shukri, waxay kasoo hadlaysay xaafadda calaamada ee magaalada Hargeysa. Dhinacii haweenka maradaad Khadra inagala joogto, adaan kugu horeysiin doonaa ka waran fikirka ay soo jeedisay L3, maxaa soo haweenka ku dhacay inay soo bixi waayaan, caqabada hortaagan maxaa kamid ah? Shukri, aad bay u mahadsan tahay. Runtii arrinkaasi waa arrin aan aad iyo aad uga xumahay. Horta run ahaantii anigu dee waxaan ahaa haweenka had iyo jeer u ololeeya sidii haweenku talada dalka uga qayb qaadan lahaayeen. Waana nasiib darro nagu dhacday oo ay ka timid uun, waayo markii hore waxaa la islahaa dee kootaha loo xidho. Waana la arkayay runtii dee ina maaragtay dumarku markii lalaa kootaha loo xidho waxaa la arkayay inaanay dumarku ku soo bixi karin doorashooyinkan. Laakiin caqabada ugu horeysa waxaa keenay horta golayahan imika la bedelayo ayaa diiday in dumarka koota loo xidho oo iyagu gudahooda ay ka tartamaan. Markaan rajay lahaa run ahaantii. Imikana caqabada ugu weynee keentay waxa weeyaan tirahaana waa laga badnaa, meeshana rag baa dee is haysta oo dee is eryanayay. Marka arintaa ragga oo dee maaragtay iyagu isku eryanayay reer ahaan marka leego runta marka laga hadlo waxa la isku dooranayay reer ahaan oo reerka nimadaas ayaa keento wuxuu ku leeyahay isagoo nin taagan yahay baanu naag dooranaa. Marka halka ay dumarku ka jabeen ee u waayeen inay ka soo baxaan waa arrinta qabiilka iyo reerka. Waagaa Khadra, aad u mahadsan tahay waqtiga oo kooban awgeed. Adiga dadweyne iyaguna khadka ku jira Xamse ayaan siin doonaa inay laba mirir aad kasoo koobi Xamse, waqtigana waan ka faa'iidaysan doonaa su-aashaasi intaasina weydiisay caqabadaha oo haweenka hortaagan maxaa kamid ah? Su-aasha ay ina weydiisay Shukri, dumarka horta caqabado fara badan baa haystaan. Waxa weeyaan dumar fara badanna way sharaxnaayeen. Ilaa 3 xildhibaan ogolayaasha deegaankaaba soo baxay 222 xildhibaan ee golaha deegaanka. Dumar weliba cadcadaayo aad markii hore looma jirin aqoon lahaay weliba karti lahaa. Weliba rag fara badan ka aqoon badnaa ka karti badnaaba hadhay oo dhacay. Dhowr arrimood buu walaal keeni kara. Waxaa kamid a kow, horta arrinka dhaqanka oo sidaa Khadriba sheegtay raggii inta badan laga yaro doorbiday, kaas waa qodob. Qodobka labaad, xagga kaambeynka waxaad odhan kartaa dumarka kaambeynkoogu mid habaysan oo organize garaysan muu ahayn. Marka waxyaalo fara badan oo dabriyokaasi ka mid a ayaa jirayo xaggii dhexgalkii ragga iyo bulshadii arrimaha. Waxaa ka mid a dumarka laftooda oo iyagu majoritiga bulshada ah oo haddana iyaga laftooda aan isku kalsoonayno, aan taageeriyo kalsooni aan isa siinayno, iyaga laftooda aan isdooranaynin. Laakiin waxaad arkaysaa intaasoo dumaroo fara badan oo haddana rag kale u codeynaya. Marka arrimahaasadigoo soo koobaya, runtii waa su-aal aad u wanaagsan oo muhiima waliba in si fiican loo jawaabay tahay. Arrintaa dumarka ku dhacday waa mid dhaqan baa ka mid a, dhaqaalaha ka mid a,
fahamka siyaasiga kamida iyo bulshadeena iyo waliba dadka inta faraha badan leh ama haweenka noqoto oo aan organize kareysnayn iyaga laftooda haday tashan lahaayeen oo ishabeen lahaayeen oo organization samaysan lahaayeen oo ay ku xisaabtami lahaayeen cidda la soo baxayaan waxay heli lahaayeen awooddooda inay muujiyaan marka mushkiladda ugu weyn waa taa dhaqanka ugu weyn iyo taa siyaasadda taa dhaqaalaha kamida iyo bulshadeena lafteeda oo iyaga kaalintooda ay ka maqantahay sax waagaag inay khadadka dhinaca telefoonada ayaynu iyo dadku aad ugu badan yihiin naga raali ahaada waan leenahay barnaamijku aad u koobnaa hal iyo laba su-aal iyo wixii ay guud ahaanba inay martidu ay kusoo gebagabinayaan waa maxay fariinta shacabka somaliland u dirasaan ugu dambeyn inay quruuxdi badnayd ee doorashadii ka dhacday somaliland u qayb qaateen khadran ku wareysiinayaa adiga oo waqtiga welibana khadra ay soo koobaya inay daqiiqada kadib shacbi reer somaliland waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay guul fiicanba wax fiicanbaad samayseen oo waxaad muujiseen karti waxaad muujiseen maaragtay awoodda aynu leenahay markay ummaddu tashato ayaad muujiseen hambalya baan leeyahay waxaa kaloon halkan doonaya inaan kaga faa'iidaysto caawa qaranimadeeni waad arkaysaan halkii maanta marayso markaa tusaale fiican baynu adduunka iyo afrikaba u noqonay waxaa laynaga rabaa inaynu maaragtay warxuma tashiilka iyo dadka maaragtay dee hadallada kutiri kuteenta ayo dhinaca qabiilka inaga soo gelinaya inaad ka dugtoonaataan ood maanta ogaataan dadkaa aynu dooranay inaynu ku soo saarnay ay noqdeen niman qaran eenay niman qabiil ahayn oo sida social media ka maqlasaan in laga dhigayo dee anagu noo soo baxaya ninkan waxaana taro kale marka taasi inaad waxa aad iska iloodaan ood aragtaan qofkaa soo baxay inuu qaranka usoo baxay oo bulshada oo dhan kii doortay iyo kaan dooranba uu xildhibaan u yahay oo aynu ku ixtiraamno waa khadra aad u mahadsantahay xamse waan iman doonaa ugu dambeyntii fariinta aad u dirso shacabka somaliland waa maxay fariinta aan halkan uga diriyo shacabka jamhuuriyadda soomaaliland waxa weeyaan horta inaan ku hambalyeyno sida quruxda badnayda ay uga qayb qaateen doorashadaasi iyo dadaalkii faraha badnaa ay bixiyeen marka waxaan leenahay dadaalkii faraha badnaa aynu soo galnay iyo waqtigii aynu soo hornay kumaynan khasaarin si qurux badan baana doorashadaasi inoogu dhacday waxa weeyaan dadkii aynu dooranay waa inaynaan u arag inay yihiin dad inagayna matalo oo reer ah laga bilaabo maanta waa dad xildhibaanaa oo mas-uuliyiin qaran oo xubnaha dhammaan cidda soo baxday iyo ciddii aan soo bixinba iyagaa matala iyagana waxaa laga filayaa oon in bulshadoodii waqtiga faraha badan la usoo hortay ay wax wanaagsan oo ka farxiya ay sameeyaan weliba arrinkaa iminka socda ee axsaabta in si qurux badan loo eego oo doorashadaasi sidii quruxda badnayd maadaama inoogu dhacday in arrin wanaagsan oo farxad leh oo qurux badan oo imagekii uu inoo sameeyey ee wanaagsanaa qeyb weyn iyo magaceennin kor usii qaada uu halkaasi ka soo baxo insha allah aad baad waadsantihiin waxaan u hambalyeynayaa dhow guud ahaan shacabka reer somaliland meel kastay joogaan intii ka qayb qaadatay codayntii ay u codaynayeen murashaxiinta ay dooranayeen waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalkii ugu faraha badnaa kaamaynka ay galeen nabadgelyada ay ilaalinayeen waxaan leeyahay waad gaadhay yoolkiinii waad doorateen murashaxiintiidii matalayey waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa murashaxiinta guuleystay oo leeyahay maanta laga bilaabo waxaad tihiin mas-uuliyiin qaran xilka laydii igmaday ee bahda ku astiro waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa mas-uuliyiintii ama murashaxiintii kale guuldaraystay doorashada waayey waxaan leeyahay isku daygu waa guul waxaad qaadeen ood haysaan dhabadii guusha ha ka niyad jabina sidoo kale shacabka somaliland waxaan ku hambalyeynayaa inaan ku jirno xilligii dhismaha waa dhismuhu wuu adag yahay nin walba waxa looga baahanya muwaadin kasta inuu dhankiisa ka qayb qaato wadaniyaduna ay shaqayso aad baad mahadsantihin waa tahay aad biyo aad baad mahadsantihiin daawadayaal intaasi waxaan kusoo gebagabayn doonaa barnaamijkaasi falanqaynta ah ee aanu kaga hadlanay doorashooyinkii ka dhacay jamhuuriyadda somaliland 30-kii bisha may 2020 oo guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda somaliland si habsami leh ugu soo dareereen isla markaasna ay uga qayb qaateen doorashooyinkaasi waxaan aad ugu mahadnaqayaa khadra kaliil oo ah ardaydii xilligii 1980-kii dhagaxtuurka dowladdiisa iyo abdulla kolor timid iyaduna marti barnaamijka nagu ahayd sidoo kale waxaan aad ugu mahadnaqayaa xamse xaaji maxamed hormuudka kuliyadda arrimaha bulshada ee jaamacadda alfa dor cabdixakiin saciid bustaale oo ka mid ah akademiyadda gob oon aad ugu mahadnaqayo waqtigiina qaaliga aad noo soo horteen aad baad ugu mahadsan tihiin doodaasina sad nagula qayb qaateenna waqtigiina iyo muxuu ahaa sad nagu timaadeenba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin
داوديال انت سي وحن كسو غبغبيننا برامج كاسي فلقينتا وحي لسعسين يانيقو آخدر محمد محمود خضر قولي لنا عصو القادستو وصاحبك عبدي عمر جبريل سلسل يعني اسكو دبريدك لنا مكسرك ايو قابينتا ايو قدهان با يعني قيبها كلا دوين عضادك مكسرك وحسكو هاي حسن محمد شامع عبان الرامع ايو ديرية علي احمد عوالي ويسوقنا قيبك اها سيدو كلا وحن ادقو مهنقيا لنا عصان طلايتك يعني تيفيقة سهودة قيبتا ديبدا وينوتشوغي يعني احمد قرشي قيبتا اللوكل تيفيقة قدها الدلكة وينوتشوغي صديق اسماعيل قدهان بوحن ديقتا غنانتا برامج كاني برامج لمن كل مدونو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بها الدنيا ذا إيا قاردها سيما نوكل بقى بوسدو